dirirtan cusub ee ka dhax taagan beelahan walaalaha ah ee odwadaaga ah ayaa saaka aroorti hore waxa ay ka dhacday deegaanka lagu magacaabo laba galle oo u dhaxeeya degmooyinka cadaade iyo caabudwaaq ee gobolka galgaduud dagaalka oo salka ku haya aanooyin qabiil ayaa la sheegayaa in uu ka dhashay dhibaatooyin badan oo dhaawac uu ugu horeeyo kuwaas oo gaaray dad shacab ah iyadoo ay wax soo gaareen sidoo kale dhinacyadii dagaalkaasi uu dhex maray dhinacyada ayaa kala helay gurmadii kala duwan sida wararka halkaasi ka soo baxaya ay sheegayaan waxaana laga cabsi qabaa in uu dagaalku sii xoogaysto ugaas faahiye ugaas axmed oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka galgaduud ayaa shabeelle la soo xiriiray waxa uuna u sheegay in dagaalkaasi haddii aan xal loo helin ay arrintu faraha ka sii bixi doonto deegaanka la yidhaah balliseyoone iyo laba galle iyo balliseyoone ayay u dhaxaydaa wallaahi niyo dagaal baa ka taagan shalay dar habeen hore ayay soo weerareen niman laba maleeshiyo baylada meesha iyan meesha dada deegaana iyo ilmada garaa meesha oo rag dadkoodii shalaab qaadeen halkaas ay ahayn ciidamadii iyo raggii ayaa waxaa soo weeraray maleeshiyo baylad ka sokeda deegaanka dambad halkaasay runtii waxaa ku dhaawacmay saddex qof markii hore laba caruur oo ku joogtay nin odayo markii dambena waxaa ku dhaawacmay oo isxoogan xoliskii dambe saddex qofood oo kale ayaa ku dhaawacantay walowba nin dib u ka dhintay nin baa dhintay odaya hadda dagaalku saakay mar salaada la dukanaya ayay xabadeeyeen xoogaa dhowrin oo meelihii iska aruursatay oo meelihii udaa la joogta maadaama ciidankii shidaad in xabari bacadweyn iyo camaara dad iska haraayo meeshaanay joogaan oo dumar iyo caruura dhowrin oo shaba meeshii ku baxday oo cadaadeyga ka baxday ayaa saaka iyagoo meeshii jooga cidda afkeedaaday soo weerareen welina wax kuma dhiman oo hadda koor wax ma dhiman adigu xabadda nusa hamalay socota dibna way u istaagtay dad kale dhexa gashana adama ay jiraan dagaal beeladeeda ayaa ah kuwo ku soo laalaabta soomaaliya maadaama aysan jirin xal rasmi ah oo laga gaaro waxa ay salka ku hayaan ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1 ebr 1 afar gees ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1 ebr 1 afar gees